بذكر الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب وتنزل رحمة الغفار غيثا به تمحى المعاصي والذنوب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيرتنا شرفت ku xiran kanaalkeena baraf Ingiriis oo uga barateen idin kusoo gudbino casharo ku saabsan barashada afka Ingiriiska. Marka hore waxaan idinkaga cudur daaranaynaa inaan beriyaha idiin soo gudbin weyno casharaheena imtixaanaha ahaa sababo farsamo awgeed. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah casharadena meesha kasii wadan doono. Haddii aad naga cusub tahay fadlan subscribe, like and share si anaga inoogu noqoto dhiirigelin aadna isa ugu sii gudbisid asxaabtaada iyo dadkaas leedahay wax badan bay ka faa'iidi doonaan cashirkan. Intaanan cashirkeena ku bilaabin haddii faahfaahin yar ka bixiyo cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay ama weli xiriir uga leeyahay casharadeena ugu dambeeyay oo ku saabsanaa subjective pronoun. Subjective pronoun-kii hore aan ka soo hadalnay wuxuu ku saabsanaa asagoo positive ah, laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa subjective pronoun oo negative ah. Sida halkan aad ku aragtaan waxaan isticmaalaynaa pronoun plus be plus not. Pronoun oo magac u yaal ah, be oo ah ficil ahaansho, not oo diidma ah. Haddii aan ku bilaabno asagoo faahfaahsan, marka hore waxaan dul maraynaa sentenceada halkan inoogu qoran. Cashirkeena ugu dambeeyay waxaan kaga soo hadalnay subjective pronoun ama ah magac u yaal sida I am. I waa aniga, amna waa ficil ahaansho oo ah aniga waxaan ahay. He oo asaga ah, is oo ah ficil ahaansho ah ama verb to be oo macnaheedu noqonayso he is, asaga wuxuu yahay. She oo iyada ah, is waa verb to be ficil ahaansho ah oo inoo noqonayso iyada waxay tahay. You adiga ama adinka. Are oo ficil ahaansho ah ama verb to be oo inoo ah adiga waxaa tahay ama adinka waxaa tihiin. It waa noolaha sida ama noolahan caqliga lahayn oo isticmaalna. It is waa iyada ama asaga wuxuu yahay. We anaga. We are anaga waxaan nahay. Are oo ficil ahaansho ayadana. They adinka. They are adinka waxaa tihiin. Okay. Not waa diidma, erey diidma ah. Waa erey diidma ah oo lid ku ah ereygan ahaanshaha. Sida I am not a student. I am not a student. Aniga ma ihi arday. Marka hore waxaan ka soo hadalnay haddaa rabtid arday aan ahay inaad dhahdid not aa meesha ka tuuraysaa. I am not a student. Anigu ma ihi arday. Anigu ma ihi arday. Adaan weli casharadin hore daba taagan tahay. Waa singular noun. I am not a student. Aniga ma ihi arday. He is not. Asaga ma aha a teacher. Asaga ma ahan macallin. She is not. Ayada ma aha a doctor. Ayada dhakhtar ma aha. You are not. Adigu ma tihid. Ama adinku ma tihid. Okay. Isku day hadda halkan. Ma waxaan ka wadnaa hal qof maan ka hadlaynaa mise dad badan ka hadlaynaa? Waa rajaynaa inaa xasuusataan weli. Si fiican rajaynaa xasuusataan. Halkan hadda maxaan ka hadlaynaa? Ma hal qof aan ka hadalnaa oo adiga bas ah ama adinka ka hadlaynaa? Of course. Hal qof aan ka hadlaynaa maxaa cadeen u ah? An. An waa singular noun. You are not an engineer. Adigu ma tihid engineer. You are not an engineer. Adigu ma tihid engineer. It is not. Ayada ama asaga ma aha a dog. A ma aha. Asaga ama ayada A ma aha. It is not a dog. We are not.
anagu manihin. We are not. anagu manihin. Drivers waa darawal baabuurta kaxeeyo. They are not. ayaga ma ahan. maxaysan ahayn? Mechanics. ayaga mechanic ma aha. Mechanic waxaa la dhahaa dadkan sameeyo baabuurta iyo diyaaradaha qalabka mashiinadii dadka ka shaqeeyo ama ku hool leh loo yaqaan mechanic. Okay, aan dib ugu laabana haddana. I wa aniga. Am waxaan ahay. Am taas waa ficil ahaansho ah. I am waxaan ahay. laakiin I haddaad dhahdid waxay la mid tahay aniga bas. laakiin I am anigu waxaan ahay. Okay, haddii not aan gadaal kasoo isticmaalno ereygaas I am not waxay inoo noqonaysaa erey diidmo ah ama aan ahaansho ahayn. sida I am not anigu ma ihi. A student anigu arday ma ihi. mar walba haddaad ka hadlaysid hal shakhsi ama naftaada ha ahaato ama asaga ama iyada midkii doonta ha ahaato ama ha ahaato adiga, waxaa qasaba inaad isticmaashid a or an adigoo muujinaysid waxaa ka hadlaysid inay singular yihiin ama plural inay yihiin. I am not a student. anigu ma ihi arday. He asaga. He is asaga wuxuu yahay. asaga wuxuu yahay. laakiin halkaan daarna diidmo aan ka dhigano gadaal waxaa kaga soo darsanaynaa not. He is not asagu ma aha. A teacher. He oo asaga waa hal qof. He mar hadhada asaga oo hal qof ah. laakiin a teacher aadan waxay nooga turjumaysaa hal shakhsi ama hal macallin inaan ka hadlayno. He is not a teacher. asagu macallin ma aha. She is not a doctor. She iyada weeyaan. Is waa ficil ahaansho ah. haddaan dhahno she is iyada waxay tahay. haddaan rabno ficilkaas ahaanshaha inaan diidmo aan ka dhigano not asoo racsiisanayna waxaan ka dhiganaynaa she is not a doctor. doctor waa dhakhtar. You are not. adigu ma tihid. haddii aan ka hadlayno adinka ma tihiin haddaan ka wadno aan ka hadlayno anta inaan meesha ka tuurno halkan waxaan ku darsanaynaa s si uga dhigano you are not engineers. adinku ma tihiin injineero. laakiin xaaladan hadda taagan waxaan ka hadlaynaa adigu ma tihid engineer. You are not an engineer. notkan waa diidmo. an oo inooga turjumaysa hal shakhsi inaan ka hadlayno ama hal sifo inaan ka hadlayno. It is not a dog. It is ayadu ama asagu waxay tahay oo sida it is waxaa u isticmaalinaa xayawaanka ama manoolaha sida dhirta iyo wixii lamid ah. manoolaha waxaa la dhirta iyo waxaan nafleed ahayn. It is not ayadu ma aha a dog. aadan waa kama maarna mar walba haddaan ka hadlayno hal shakhsi ama hal sifo ama hal xayawaan haddaan ka hadlayno aadaas kama maarano. Okay, we anaga. ereygan we automatically waxaan u fahmaynaa inuu hal qof ahayn oo jamac yahay oo ah anaga. We waa anaga hal qof ma nihin waa badan nahay. hal iyo ka badan nahay. We are waxaan nahay waa markay tahay ogolaanshaha ama ficilka ogolaanshaha. ficil ahaansho oo haddana ogolaansho ah. anagu waxaan nahay. laakiin diidma maanta baranaynaa waxaa gadaal ka soo racsiisanaynaa not. We are not. anagu ma nihin. halkan sida a or an midna ma isticmaalayno. waxaan ka hadlaynaa plural noun oo caddayn inoogu dhigan ama caddaynayso inaan isticmaalnay s iyo we. Drivers waa markay badan yihiin laakiin hal darawal haddaan rabno driver aa dhehna istamish ka tuuraynaa. laakiin halkan waa jamac waxaan dhehnaa we are not drivers. anagu ma nihin darawalo. They are not mechanics.
they waa ayaga, are waa ficil ahaansho ah ayagu waxay yihiin. diidma haddaan ka dhiganayno waxaan qasab u ah inaan kusoo darsano not. They are not, ayagu ma aha mechanics, ayagu ma aha mechanic. Mechanic waa sidaas u sheegnay dadka baabuurada sameeyo, injineerada iyo diyaaradaha kala sameeyo, wada matoorada xiriir leh. Okay, they waa jamac oo adinka ah. Adinka hal waa ka badan tihiin, waa jamac. an halkan ugama baahnayn midna inaan gelino a or an, midna ugama baahnayn isticmaalno, oo waxaa isticmaalnaa bedelkeeda s oo inoo muujinayso in la badan yahay. muxuu ahaa hal qof ay ka badan aad tihiin. waxaa dhina they are not mechanic. oo si fiican ula qabsateen oo muxuu ahaa cashiradeen horena si fiican usu fahanteen. haddii cashirkan xoogaa ku wareertay, fadlan cashiradeen hore dib uga laabo oo soo muraajacay sa kan u fahantid oo la qabsatid ee kugu fududaato. cashirkeen maanta intaan noogu ekaan doonaa. insha Allah cashirkeen xigaan ku wada kulmi doonaa. intii aan cashirkeena dambe aan ku wada kulmayno waxaa idinkaga tagayaa khayr iyo baraari bashbashi barwaaqo xagga rabbi ka timid. adinkana ilaahay ha idin xafido. insha Allah khayr badan idin dhaafay. maca asalaama. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.